wabiga shabeelle ayaa fatahaad khasaare geystay ka geystay degmada mahadaay oo ka mid a degmooyinka hoos yimaada gobolka shabeellaha dhexe waxaana sidaasi africa cable t v u sheegay guddoomiyaha degmada mahadaay cabdiraxmaan xuseen cumar wadani ayaa warbixin la xiriirta amuurtaasi inoo soo koobaya webiga shabeelle ayaa waxa uu ku fatahay tuulooyin iyo degmooyin ka tirsan degmooyinka mahadaay iyo jowhar iyadoona tuulada mandheere oo ka mid ah tuulooyinka kaabiga ku haya magaalada jowhar ee caasimada hiir shabeelle uu ku fatahay webiga shabeelle islamarkaana uu cagta mariyay ku dhowaad 50 hektar oo la sheegay in ay ku beernaayeen dalaga noocyadiisa kala duwan sidoo kale webiga shabeelle ayaa waxa uu ku fatahay degmada mahadaay ee gobolka shabeellaha dhexe iyadoona buuqda hirwa oo ka mid ah buuqaha hore uu ka fatihi jiray webiga shabeelle hadda la sheegay in biyo ay waddo islamarkaana dhul beereed 1000 hektar gaaraya cagta ay mirisay guddoomiyaha degmada mahadaay ee gobolka shabeellaha dhexe axmed xuseen afrax oo ku sugan degmadaasi oo aan khadka taleefankan kula xiriiray ayaa waxa uu ii sheegay in ku dhowaad 50 hektar uu cagta mariyay webiga shabeelle fatahaad uu sameeyey waana soo fugarta wadada isku xirta mahaday iyo caawa ama habeenta bogujunta sida ka muuqata waa gartay waxaad warbixin kooban naga siisaa marka khasaaraha ay sababtay buuqda iska fatahday ruwa tuulada hurwey ayaa aad iyo hoos ka galeen sida warbixinta la waana la tacaalayaan hadda laakiin biyaha mar laba meelay ka fatahdo beelna filibkin ku fatay jirtaa daalule kuu kaloo biyo mareen oo lagao maarata uusay mar jireen ku taa laakiinse waa dhibaatada ugu badan oo cabsidada ururka oo naga haya waxaa kamid a meel baarka la yihaahdo oo filibkin ku foorartaa aa fakanaysa mar walba dadku waa la tacaalayaan digaan ka jooga laakiin kuma aadaa sida ay noo sheegeen waxaa kalaa jira in buuqda kale ka fatahday deegaanada ku dhowdhow mahadaay islamarkaana hadda ay macquul tahay in ay jarto wadada xiriirisa fiidow iyo mahadaay arrinkaas mala socotaan kanaalka tawfiq bal la yihaahdo oo villa william hadday udhaxaysa ay ka fatahday ugu degan waana socotaa dhowaan waxaa galayay ina wadada oo laamiga oo waa gartay tira ahaan marka dhul beereedka cagta ay maraysay fatahaada mina u sheegi kartaa webiga shabeelle ayaa hadda waxa uu yahay biyihiisa mid ay buux dhaafiyeen iyadoona baqdin ay qabaan dadka ku nool degmooyinka mahadaay iyo jowhar gaar ahaan kuwooda beero tacbatada oo hadda bilaabay tacabka beeraha.